أنت أربعين دراري ودلج وحن كسرنا هاي هدر قبل كقدفو قارهان عاصمة لبعض قبل كبارقال وحن كمل هاي القديقي ومقام عربي من حوالين كتبين كبندلان لهم مقام عربي قرمة كقدفو لبعض كبعري قدفو وطن لبعض كبعري أن تتكلم وراقينا وحوي وحكدا هاي خابب لحالة دور صناعي عبارة هاي فهم كان لحالة كلا وحاي جرين ودوينكي ودوين في اللي تقصوا عن جلو قبل كهوطن بار كالاقوان صالحان بار قالوا ان هدي جوبنو وقطع لبدا هندية اي حلولا وحرنتي قبل كهوطن وقطع لبدا حسو هاي كالاقوان تاي سلوك الوحا كالاقوان بورتا دوشير مغاروين كوي يالي يكوي هوسكي يالي بدكي اسكو مصر عنكرو بدكي وحد قاري كالالامار كو هدي راشين تاي هدي ساي كالاقاي هدي داوة تاي اسكو حمو صبا ميالا رسو قال الامار كو بدكي دمان قلوال بميشا اي جوكتا اي قوضان كو تاي arrintaas oo ay sababeen wadooyinkii ay jireen baarokii bii ka shumay dhulka waxaan lahayn aniga iyo xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Qaylo iyo xubno wariyayaala iyo xubno falayaala ujeedku waxa uu ahaa inaannu xaqiiqada jirta meesha soo aragno kadibna falbushada aanu la wadaagno guddigii iyo dawladdiina aanu warbixin siino waxaanu gaarnay meeshii ugu dambeysay oo la gaari karo oo ah meel la yiraahdo Buq oo ilaa iyo 67 kilomitir u jirta Baargaal halkaas ayaa wadada meesha ugu shaqeysa la gaari karaa ilaa daangaasna anagu waa ugu duwaynay waxaa hadda maanta noo imaanaya team farsamo yaqaana oo hay'adda wadooyinka Puntland BAJ teamkaasi iyo maamulkii gobolka degmada ee dadkii deegaanka dhamaantay waxaan rabnaa inaan israaxno ama badda marno ama buuraha dushooda ku lugayno oo aan meel walba isdursaagno xaaladan si rabo loo sameynayo intaa kadibna waxaan soo gudbin doonaa guddigii iyo dowladdii iyo bulshadaba in halka loo kaco shalay baldiyeenaynu u qareenay maanta waxa ayna sugaysa Baargaal ilaa iyo waxa weeyaa Gardafuub ayna sugaysa Baargaal ilaa Caloolo ilaa iyo Durbo ilaa Murxayo ilaa Toofin ilaa Cafayr oo dhan ilaa dhulkii oo dhan baa wadooyinkiisa kala go'an yihiin intaas oo dhan waxayna ka baahan tahay gurmad dadkii waa badbaadin u baahan marinkii nolosha ee jiriinka nolosha u maraysay oo jeedka ah oo baahan baa ugu horreeya in laga badbaadiyo oo loo dhiso sidii aad markii hore to xaaladda u arkayseen markii la idin ka sheekeynayay iyo hadda oo aad tagteen oo goobjo ka tihiin farqi intee leeg baa u dhaxeeya waxa aad aragteen iyo waxa aad filayseen farqiga u dhaxeeya oo aan idin la wadaagayno bulshadana la wadaagayno waxa weeye war la helaaba tala la hel warka anagu aan meesha ku aragnay waa dhul wada kala googo'ay iyo dadkii oo goobana oo maalmo yar fahada ay haystaan 7 maalmo dadkay goobay yihiin haddii laba saddex maalmood oo kala goobaan si ahaadaan waxaa laga yaabaa in waxay haystaan ay ka dhamaadaan xaaladooda nololeedna ay khatar gasho marka waxaan leenahay wax wadooyinkii la marayay ee dhulka isku xirayay oo dhan baa kala go'an dad dhan oo waxa jira magaalooyin dhan oo goobansan oo aan qofkii xanuunsadana meel loo qaada lahayn qof soo geli kara laaban raashin meel uu soo maraan lahayn dawo meel uu soo maqaan lahayn caafimaad meel uu soo maraan lahayn waxay marka u baahan tahay arrintaas si dhab ah ee warbixinaha dambaan idinku soo wadaagi doonaa haddii aan la idno meel meel iyo magaalo magaalo ayaan isu dul taagi doonaa dadka Puntland guud ahaan waxaan faraynaa ururdu soo jeedinaynaa dowladda kaalinteedu waa qaadanaysaa laakiin dadkii dabaqalayaasha ahaa culimaadiinkii dhalinyaradii isxilqaamayaasha ahaa ganacsatadii dadka deegaanka qurbajoogtii meel walba in la istaago Gardafuura waxay u baahan tahay xal waara uma baahna hadda in raashin iyo daawo iyo kareenta loo keeno jiridna xoogaa lacaga lagu bixiyo masiiradaana mar walba way dhacaysaa roobka sanadkii laba jeer buu da-ayaa waxay u baahan tahay xal waara sida dadka deegaanka degan oo loo helo qalab ay iyagu leeyihiin oo qalabkoodaadna markii wada ka burburaba iyo ku dhistaan aysan gacan dhayla dhaan iyo gacan kale meel ka soo taagin iyo wax la mid ah oo kale haddaan dhibaatadan sida ay tahay wax looga qaban maalin walba dadka aan saaxiib u goodaamayaan maalin walbana dhibaatadaas ku dhacaysa marka maadaaba aad hadda adigu meesha goobjoog ka tahay maxay tahay waxa ugu muhiimsan oo aad leedahay marka ugu horeysa hal laqab waxa ugu horeeya oo loogu baahi badan yahay oo mushkiladan xal u ah waa dadka oo noloshii loo furo oo wadooyinkii la furo wixii wax laga qaban karo si emergency ah wax looga qabto dadkii deegaanku waxay diyaar u yihiin inay xooggooda ku tabaracaan oo ay ka shaqeeyaan intaa in la agaasino meeshii qalab u baahanna qalab dowladdu ay u keento wixii waxa weeyaan xoog u baahanna dadkiiba xooggooda u diyaara dadku wadada loo furo ayay u baahan yihiin maalmaha waxaa jidha oranaysa masiro loo kaloomaykaan ku baraa mise maalo walba kaloon baan ku siiyaa maalin walba haddaynu dadka dhibtooda ka shaqayno ka sheekayno waxba tari mayso laakiin dadku waxay u baahan yihiin xal waara wadooyinka la furay hadda uga baahi badan yihiin inaynu raashin badan iyo dawooyin badan iyo wax badan iyo lacag aynu u soo rarno waxoodii iyaga
هذا هو يوديك ولا لما ريا نلاش هذا نسيره هرايو أديك سنجيان به يلا نلاش هذا بابلون توه نحتار ليه؟ وقدم بنتي يا هل كم باكو مري نسا؟ باكو خانو مري يعني كان هذا هو مري دمانة كرير بنت لان قرا هي تبدا بقيدا كلو دون إن قط فوق باكو في خديانو يستاهو كي تاعنو بقاهو إن قط ولا له أنا كرير كرفو وهم قلوه هكمل مالو باي كوكو دنسيه إنه نكوكارنا إنه قلان كفارنا والله هو من سنوات يجت كلا فرلاه.